الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. قال الله تعالى في محكم تنزيله: أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا أن الله على نصرهم القدير. الذين أخرجوا من ديارهم إلا أن يقولوا ربنا الله. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثير ولينصرن الله من ينصره إن الله لغوي عزيز. إلهي سبحانه وتعالى دقال بالله إذمي كوي للا دقال لمي إلا دلي يغا إنا يراهدين أكليا لغو دلي إلهي كليا أياتشرة إلهي كوا مقعي صلى الله دقال لمي إنو أقرقار أوودا. إلهي سبحانه وتعالى إلهي ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض حدان ذاتك الشركي سبار ببركة كلا لغريبين لهدمت صوامع وبيع وحال دمن لها كنيستها وحال دمن لها صومعين كيهودا وحال دمن لها محنكر هذا أديروين كيهود نصارى كعبادستو وحال دمن لها مساجد. إلهي وحو قرقارا منكي قرقارا يا أدرتي أدقى علما إلهي نوامد غوية وعسيس انتا كذب ظروفها إيا وقتها إيا وحيالك لا تشاهدها ديدي بشي اللي بيتبناد sanadkii ama January la soo dhaafay inaynu duubno bal hadaba dib dhinac kale ka eegno meelo kale ka eegno oo tafsiir kale u sameyno waxaan ku raadaa wax dadka qaar u yaqaano soo gabagabowbidii xarakada daraawishta ama jabkii daraawishta daska askariyan ay jabeen wax loo yaqaano oo jabkaas wuxuu ahaa jab askariya laakiin wuxuu ahaa guul dhameystiran oo xagga mabda'a waxaa la oranayaa marka jabka daraawiishta wuxuu ahaa askari laakiin wuxuu ahaa guul dhammaystiran oo daraawiishta waa in la dhaho sababta waxa weeye mabaadii baa la isku hayayo inta badan ilaa iyo haddeer 900,000 soomaalidu mabaadidii diinta islaamka ee loo dagaalamay waa ku sugan tahay oo islaamnimada oo madhabka ka ahlu sunnaha ah oo madhabka shaaficiyada ah waa ku sugan tahay maxaan ku yiraahdaa waxaan ka yar wax ka taaban doonaa sidii loo abaabulay dagaaladii ugu dambeeyey oo dowladda Ingiriiska oo maaragtay xaaladda askariga lagu abaabulay oo ilaa yoomina hada ka shaqeysa askariyan adduunyada marxaladaas oo sheegi doonaa. Waxaan jawaab ka keeni doonaa su'aal weyn oo u baahan dadka taariikhdu inay isweydiiyaan. Soomaaliya markaa ma waxay ahayd dhulkii ugu horreeyay Afrika dayurad lagula dagaalamo mise waxay ahayd ummadii ugu horreysay ee dayuurad ugu la dagaalamo? Arintaas waa arin hidden history weeyaan. Aniguna waxaan qabaa in maxaan ku raayay ahayd ummadii ugu horreeyay ee dayuurad ugu la dagaalamo. Dayuuradaha iyo qiimaha ay lahaayeen u yeesheen Sayid Maxamed Jabkiisii kadib, iyadana waxaan ka oran doonaa dayuuraduhu dagaalka qiimaha bini'aadamka u yeesheen markii wadaadkii lagu jabiyay kadib. Qorshayaashii wadaadku kaga baxay meesha jidali loo yaqaano ma cabsi bay ahaayeen mise qorsho dagaal bay ahaayeen? Taasina waxbaan ka oran doonaa. Doorkii wadaadada ergada ahaa musawir iyo waxbaan insha allah kasoo bandhigi doonaa. Wadaadadii sagaalka ahaa maxaan ku yiraahdaa wadaadadii sideed ahaa iyo cuqaashii loo diray iyo Ingiriisku ujeedadu u dirsaday taana waxbaan insha allah musawir inoo ka samayn doonaa. Hadafkii dagaalka Ingiriisku oo fashilmay kadib markuu wadaadka qaban kari waayey dagaalka iyo waxyaalihii uu isticmaalayna waxbaan ka sheegi doonaa. Maraakiibtii dagaalka iyo waxyaalaha waa soo gaabin doonaa. Ciidanka tiradiisana si fudud baynu wax uga sheegi doonaa. Caqiidada askariga ah ee Sayid Maxamed oo ilaa iminka bini aadmiga muslimka iyo ay isticmaalaan bini aadmigu oo ah maxaan ku yiraahdaa sida cadowga looga gabado, iyadana waxbaan ka sheegi doonaa. Waxyaalihii dadkii dulmiga sameeyey saraakiisha Ingiriiska qaar ka mid ah kuwii dagaalada ugu dambeeyey watay sarkaal Giib la yidhahdo Giib iyo raadkii Xumaawu lahaa iyo abaalmarintii Ilaahay siiyey oo Soomaalidu ay dishay oo ahaa ninkii ciidanka ugu xoog badan watay ee lugta ee ugu hooseeyey archer ugu hooseeyey Giib oo muddo dheer Soomaalida ka dagaalamayeena waxbaan ka sheegi doonaa haddii la yidhaahdo. Dayuuradaha noocyadooda labadaadka lagu weeraray waxbaan ka sheegi doonaa haddii la yidhaahdo. Waxa loo yaqaano sidee baa loo idaareeyey, sidee baa dagaalkii loo maamulay, mukhaabaraadka Ingiriiska MI6 sidee bay u maamushay, wadaadku si arrinta dagaalka siyaasadiisa iyo naftiisa si ula baxsan lahaa
seeba loo maamulay waxaa jira buqado baynu wax ka sheegi doonaa. sahyuuniyadda caalamiga qoomka loo yaqaano qoomiyadda sahyuuniyadda ururada yuhuudda yurub laga dhisay, yurubta galbeed, nugaal iyo baytulmaqdis dhul la yidhaahdo iyo jasiirad kareemiya loo yaqaano iyo mashaakilka siyonisamka, saddex buqcadood taqriiban hadeerto iyo dhulka soomaalida guud ahaan, gaar ahaana dhulka nugaal valley la yidhaahdo, war ay ka aaminsan yihiin iyo wacaal, iyo jasiiradda ukraine ku taalla kareemiya la yidhaahdo iyo masaajidka barakaysan cilaaqo ay leeyihiin, insha allah waxbaan ka sheegi doonaa. Waan iska soo gaabinannaa wadaadka sayid maxamed iyo daraawiishda jabkeedii. Horta su-aal waxaa la isweydiin karayaa, waxaas haddeer boqol iyo dheer sana laga joogaa, maxaa macno oo ku jira in laga sheekay? Macnaha ku jira, soomaalidu waysan fahamsanayn. Maanta qofkii dhulka soomaalida qiimeeya min gees ilaa gees, boqol sano ka horna joogay, wax weyn oo ku soo kordhay garan maayo aan ka ahayn daaraha iyo gawaadhida iyo telefoonada yaryar. ummadda soomaaliyeed sideedii bay u degan tahay, diinteedii bay haysataa, qabaaishii ay ahayd bay tahay, waa sidaa. Laakiin ummadihii dowladda isticmaarka ingiriisku ay gumaysatay maanta sidii ma aha. Mid walba dowladda ingiriisku waxay ahayd xadaarad ballaadhan oo qarni adduunka ku soo baxday, barnaamijkeeduna ahaa iyadu in waxeedu keliya socdaan, oo dowlad walbana waxay kaga tegi jirtay nidaamkeeda, nidaamkeedaas un baana shaqayn jiray. Haddeerna nidaamkii baa shaqeeya. Dowlad walba, eg jasiiradda carabiga Sacuudi Carabiya halku lagu magacaabo, nidaam Ingiriis baa ka shaqeeya. Khaliijul Carab, nidaam Ingiriis baa ka shaqeeya. Kenya, eg nidaam Ingiriis baa ka shaqeeya. Laakiin Soomaaliya nidaam Ingiriis maanta kama shaqeeyo. Utaa magacyo iyo maamulada Soomaaliyeed laisugu haysto. Sas daraaddeed waxa weeye, waxa uu dagaalka daraawiisheed ka dhammaystiray inuu Ingiriis saameyn kaga tegin. Marka laga reebo buqcadda laba magaalo oo ku yaala dhinaca waqooyi, marka laga reebo waaye, sas daraaddeed wadaadku askariyan buu jabay, laakiin wuxuu guulaystay mabdi'iyan. Mabdi'iyan wuu guulaystayo waxaa laysku hayay diinta masiixiga inaan dhulka soomaalida lagu fidin baa dagaalku ka qarxay. Aan isweydiinna soomaalida maanta inteebaa masiixiya? Waxaan u malaynayaa in yarba masiixiya. Laakiin bini aadmigu waxaa la yidhi, waxay qoreen taarikhyahanu yidhahdaan yuciidu taariikhu nafsuhu, taariikhdu nafteeda ay soo celisaa. Waxaan aada uga xumahay oo aan dhegaystay oo aan arkay laftigaygu oo iska shaaca oo telefishinada iyo saxaafadda ka baxday, Catholic Churchka Faransiiska iyo Talyaanigu hadday 1891 iyo koodii yimaadeen oo in cabdidaraawiisha la dagaalantay iyo dadkii Soomaaliyeed oo laga raray dhulkaas dhiig daata oo dartays kaniisaddaas dhaymoole iyo manjacas ee laga furay, tashiilaadka iyo sahalka lagu samaynayo in kaniisad Kaatoliga laga furo Hargeysa waa intiqaam nasaaradu ay kaga arsanayso Soomaalida waqooyi. Dadka ama culimahaasi ama wasiirahaadeele sahalana yeele kaniisadda Ingiriiskii baa meesha kaga tegay. Su-aal hala weydiiyo, marka kaniisaddani boqol sannadood baa maxaan ku yidhaahdaa la hortaagnaayo boqolaal kun oo Soomaaliya ku dhimatay kaniisadda naga xira, marka uu leeyahay nin wasiir sheeganayaa kaniisadda Ingiriiska baa meesha kaga tegay, miyuusan ogayn boqol kun oo Soomaali halaag wixii ka dhacay laajli kaniisaddaas inay ka dhacday dhaymoole laga furay? Miyuusan se ogeyn kaniisaddan Ingiriiska odayaashii Hargeysa iyo Berbere jooga Ingiriiska heshiis halka la galay inaysan ku leeyeshin Ingiriisku inuu kaniisada ka dhigto Hargeysa? Ma heshiiska ku jirta Ingiriisku inuu Hargeysa Berbere iyo Hargeysa kaniisada ka dhigto kuma jirin. Waa dood dullinimo ah oo gaalnimo ah oo qurunnimo ah. Yaa Hargeysa kaniisada laga furay waa daalinimo, waa gaalnimo, waa khasunaasnimo. Ilaahay kitaabkiisa kaysurta culimadooduna waa yidhaahdeen. Laakiin in lagu adkaysto oo dowlad iyo maamul xishaaga ku adkaystaan qiyamkood diinta Islaamka say uga soo horjeeday markhaati u tahay, waxayna fidinaysaa un haddaan lagu hortagin Kristiyaanatiga unbay Hargeysa lagu fidinayaa oo dhulka waqooyi kale lagu soo fidinayaa. Waa aarsi iyo ka adkaan Soomaalida gobollada waqooyi lagaga adkaaday mabdaoodii diinta Islaamka ahayd, lamana difaaci karo. Waa in ummadda Soomaaliyeed laga xidhaa. Taas waxaan ku irahdaa warkaas wadaadkaas in Cabdilla Xayir iyo Xasan iyo raggii la dagaalamay daruurta Soomaaliyeed ee Soomaaliyeed ama ha joogeen Balbalbadooyin ha joogeen ama jariiban ha joogeen intii maalinta diinta u qaqatay ama burcuyo Hargeysa joogeen
ama shilaabo iyo qorax ay joogen ama maxan ku raada gaceel iyo garow ay joogen ama nugaal iyo ayn ha joogen intii diinta islaamta u hanqatay maalintaas ee u hiilisay maxan ku raada waxay ka gaareen arinta Soomaalida guul diinta islaamka dhulka ay ku sugeen saameynta ingiriiska maanta dhulka Soomaalida waa ku yartahay laakiin ilaa imka arsi ahaan ayuu ummada Soomaalida ingiriiska u dhibaya way iska muuqataa safaaradihiisa iyo way u muuqataa Soomaaliduna hadday doonayso inay midowdo wanaagsanaato waa inay dowladda ingiriiska af iyo adinba la dagaalanta abaabulka weerarka ugu dambeeyay maxaan ku raa su'aal taariikhiyan isweydiinayaan guud ahaan waxa weeye dayuuradaha dalka Soomaaliya lagu weeraray ma markii ugu horeysay dagaal galaan bay ahayd oo Afrika ku galaan mise adduunka markii ugu horeysay bay ahayd ku galaan dagaal ilaa iyo imika dadka taariikhiyanada iyo buugaagta marka la akhriyo anigu intaan akhriyay dagaalkii koowaad ee adduunka kama qayb gelin dayuuradu waa la yaqaanaa Verdun iyo baa la yidhahdaa Verdun iyo dhowr meelood oo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmal isku haleeleen oo Yurubta galbeeda midkoodna ma isticmaalan dayuuradu dayuuradu tajaarib bay ku jireen hadduu buug qoraya jiro qofkii hayaa warka hay keen orderuna haddana wax la qoray la bedelay ma rabo lama rabo buug waqti hore la qoray oo modern history oo history ninka ayaa keen waxaan leeyahay ummad bini aadmi dayuurad lagu weeraray Soomaalida ugu horreysay as far as I know inta aan buug taariikh bini aadmiga ka akhriyano ee ma ahayn ummaddii ugu horreysay ee maxaan ku iraahdaa Afrika lagu dagaalamay warkaas waa in la bedelaa arrinta kale waxa weeye dayuuradaha iyo qiimaha ay u yeesheen Sayid Maxamed Shabkiis kadib ilaa yoomina hada markii Ingiriiska oo isbidayay British Empire ama Pax Britannica waxa la yidhaahdo oo oran jiray waxaan nahay quwatul udma 25 sano uu wadaadka ayeen Cabdullaahi Xasan ee Daraawishii la socday jabin kar waayay ayaa dayuuradaas jabisay Yurub oo dhan iyo Mareykan waxay ku go'aansadeen hadday doonayaan cadow madaxa adag inay jabiyaan inay dayuurada sameystaan dayuuradaha kadib waxaa lagu weeraray Sheikh Cabdul Qadir dadkii tawaariikh ahaa ee Spain la dagaalamayay Ingiriisku wuxuu ku weeraray in Cabdullaahi Xasan kadib dayuuradaha cadan dad mujaahidiin ah ka dagaalamayay Algeria waa lagu weeraray waxay yiraahdeen marka waa qalabka kaliya lagu jabin karayo dadka fanaatiga ah ee aan isdhiibin ya dadka aan mar walba geero u diyaara arrinta dayuuraduhu inaysan ahayn unsurka afjaraya dagaalada adduunyada istaraatiijiyeynta askariga waxay ka soo afjaray waxay qiimeeyeen oo ay ogaadeen inay sidaas guulsha kala mar keeni karto aanay boqolkiiba boqol guul keeni karin waxaa la ogaaday 2006 dagaalkii Lubnaan baa lagu ogaaday markii Israa'iil dayuuradeeda F-16 ahi ay kooxda sunnaha kooxda shiicada ah ee Xisbullah iyo dad falastiiniyiin oo taageerayay oo walba iyagu dagaalka isaga taagnaa oo qaxootiyada reer Falastiin ahaa markay jabin kari weyday oo ay uga bixi waayeen goobihii iyo dhufaysadii bal ciidanka Israa'iil golaanigii lagu jabiyey markaasaa la ogaaday in maxaan ku iraahdaa dayuuraduhu ay siihiin cunsur cabsi abuuri kare inaysan ahayn cunsur jab keeni kara mar walba oo waxay tiri gabar wariyahay Israa'iil waxaa la baray istaraatiijiyadaha dowladaha inaan cirka lagu gooyo oo dadku cirka ku kala adkaane dadku dhulka ku kala adkaado taasuna waxay Ingiriiska bartay qiimaha wax loo yaqaano dayuuradaha wadaadka qorshuhu kaga baxay jeedelima cabsi dayuuradeed buu ahaa mise qorshe dagaal buu ahaa Douglas Jordan wuxuu yidhi the later ta dambe oo ahaa inuu qorshe ahaa the later theory seems to be far more probable tan dambe oo ahaa inuu qorshe uga jeedo yiri war meesha dhufays ma aha naga saara ta dambe run ah buu yiri ma aha inuu cabsi uma bixin buu yiri dayuurada dan uma lahayn buu yiri oo isagoo ka jawaabaya su'aasha wadaadku ma cabsi baa dayuuradaha ka saartay mise qorshe dagaal buu ahaa wuxuu yidhi kan buugan qoray Douglas Jordan ninka ugu horeeyay kaatibka ugu horeeyay secretaryna uu qoyay ka ahaan jiray qoraagii Douglas Jordan waa la yaqaanaa the later theory aragtida dambe inuu qorshe dagaal ahaa seems to be by far more probable as small Grayson shown no sign demoralization on the preceding day had held out firing and signing shouting valiantly saas wuxuu yidhi dhufaysadii ugu dambeeyay ay ka dagaalamayeen iyadoo lix malood dayuuradu garaacayeen way isdhiibi waayeen buu yidhi jidali lafteeda markay joogaan buu yidhi iyagoo qaylinaya ayay dayuuradaha xabadeynayeen buu yidhi waxayna tusaysay geesinimada inaanay ka baqan dayuuradaha
dayuuradaha xabadayntoodu waxay keentay in qaar ka mida la rido. Wuxuu yidhi markay dagaal ku bilowdaba iyaguna rasaastii bay ku bilaabeen dayuuradaha. Marka dayuuradaha bambada shidaal ku bilaabeen iyo mirashi, iyaguna rasaastii bay ugu jawaabeen iyagoo qaylinaya. Taas waxay muujinaysaa urgeysnimada ay lahayeen. Tan maxaan ku dhahdaa soo qaadana tan dowladda Ingiriiska waxay journal ku qortay oo ilaa imika dadka qaar ka dhaadhacsan tahay. Wuxuu yidhi dayuuradahaanu isticmaalay wuxuu ahaa dagaalkii operationka ahaa ee 70,000 oo guriga Sriniinka naga baxay oo kii noogu qiimaha jabnaa buu ahaa. Ingiriiska iyo qolyaha sahayuuniyiinta ahi akaadiibtu waa madhabkooda. Hadday shan ku dhimato waa inay yidhi anaga cid nagama dhib, waa been. Madhabkooda waa iska been. Waa darab soo jeeqnaa hanu gaala jibkada iska qarsa, waa iska been. Dayuuradda waa la riday. Dayuuradduna 100,000 oo qiimo ay ku fadhiday. Markaas wuxuu Ingiriisku dagaalka noogu dambeeyay 70,000 naga baxay oo shoo hadaan dayuurada Soomaali lahayn wadaadka iska dhaafi lahayn jabkiisa wax yar buu ahaa, macna weyn ma lahayn. Taas ka dhigay buu qiimeeyay dayuuradda kaga jabtay iyo bayloodada kaga dhintay wadaadka Allah yarxamna Cabdi Xasan. Inkastaanu qaar daadinay oo dalow ka turiyey, dayuuradu waxay ku dhacday jidil meesha loo yaqaano ceeldheeri ama awrboogeystas kadoo yaqaano bay ku dhacday. Ingiriisku wuxuu cudil fatni hadeertada ma odhanayo dayuurad baa laga riday. Haddii maanta dhan dayuuradaha la riday wuxuu odhanayaa waa inaga iska dhacday cudil fatniya cadal waxa loo yaqaano fanniya yacni waxa loo yaqaano khalad xagga samayska waa dhacay buu odhanayaa. Waaye ergadu hanoo dambayso hadafkii dagaalka Ingiriisku oo fashilmay markii wadaadku Alla yarxamu uu ka baxay Taleex ee uu xalin sii maray ee uu sii maray meesha la yaqaano jid banaan iyo maxaan ku yidhahdaa boocane ee raggii waardiyiis ahaa qaar xataa ka mida ay dhinteen oo 4 nin oo gaar la baxay buu gaar uga sii baxay 5 nin buu ku baxay wiil uu dhalay iyo ninkii waardiyiis ahaa iyo 2 gabdhood iyo nin kale oo aan hadda magacisa la sugin 5 bay 2 faras way 3 faras bay wateenoo 2 oo sufan gashanayd maxaan ku yidhahdaa iyo hal nin oo waardiya iyo wiil uu dhalay ninka qofka saddexaad baan la garanayn mid waxa wiilks anwar loo oran jiray midna waxa ninkii secretary-giisa ahaa waardiyiisa koowaad ee kaban boos ismaan boos loo oran jiray iyo 2 gabdhood intaas uu gaar ugu baxay marka oo wuu ka baxay xataa kolayooyin kasta wuu ka amba baxay isagu si aan loo qaban wuuna garanayay isaga qabashadiisu inay ahaano soomaalida iyo diintaba ku noqonayso wuu fahmayay isaga qabashadiisu inay ahaano ku noqonayso iyo diinta islaamka iyo soomaalida oo dhan ay niyad jabso taa wuu fahmayay ingiriisku sina taasuu doonayay markii ugu dambeysay ee adigu nin xun oo gaala cayrsanayay ee halka buuraha buucana ka soo noqdeen mugaasho ay buurta ka gasho ayay iska soo noqdeen Taleex waxaa la dhigay taar ku xiran berbera iyo meelahan ceel dhuur cilaan maxaan ku raadaa oo dayuuradahan laga hagayay talashoodana ku wada socdeen dhuur cilaan taar baa la dhigay Taleex markii qabsayna taar bay wateen adigu already uu la hadlay taarka signalkiiba u diray ilaa Hargeysa maxaa ilaa Berbere ilaa dhuur cilaan ilaa London baa loo diray. Jawaabtu waxay noqotay Dumullah himself is still at large. Wadaadku gacan waa ka baxsan yahay wilaayimka badda derfishisan of and chaos is ended laakiin qadiyadii darawishnimada Soomaalidu way dhamaatay. Hadalkan mid ka duwan buu yiri, wuxuu yidhi hadafkii dagaalku wuu dhamaaday waa lagu fashilmay buu hadalkii ninkaa la qabto hadafkii dagaalku ku sifeeyey waa lagu guuldaraystay laakiin darwishnimadu waa dhamaatay. Buuga kalena saasaa lagu yidhaha buuga Richard Archer wuxuu yidhi kawskii loo dagaalamay ninkan in la qabto way fashilantay laakiin darwishnimadu way dhamaatay. Ingiriisku waxay ciidankiisa waxaa la yidhi Royal Army-giisa wax loo yaqaano 4 meelood rubuc buu dhaqaajiyey 25% ciidankiisu hawlgeliyey intuu baaxad leh ka British Empire-ka ciidankiisu wuxuu isticmaalay maraakiib oodan kiliyo Ark Royal 6 dayuurado DH9-ka loo yaqaano qoriga Sad Royal Air Force-ka ay wateen maxaa maraakiibta loo sameeyey wax walba dagaalka oo hadalkan arrintan ku noqonaya wax walba waxaa lagu qorsheeyay ninkan in la qabto. Maraakiibta waxaa loo keenay waxay yiraahdeen ninkani hadduu escape ka sameeyo badda cadan aado waa in maraakiibta loo diyaariya. 3 markab oo kuwa ugu waaweyn oo wali hadda qaar shaqeeyaan qaar hadda way shaqeeyaan ka Ark Royalkaas maalo hawlgal buu sameeyay waxaanu may kreemi in loo diran maleeriya murgoc Sulaymaan dhaa kuwana diimaha la dagaalama maraakiibta iyo warrior dhooga dayuuradaha maxaa la doonyo ay qoryaha ku rakiban yihiin
lagu wareejiyay laasqor ila boosaaso ila xis iyo mayd ba doonyo lagu wareejiyay hubaysan iyo maraakiib dagaal hata doonyo si wadaadka loo qabto laakiin waxaas oo dhan habaan mansuuran bay noqoto taasna halkaas aanu kaga baxnaa 1 January 2019 bay dayuuradu markii ugu horeysay duqeynta bilaabeen maxaan ku raadaa saas ahayd dayuuradu waxaa la dowladda ingiriisku waxay ictimaaday wax loo yaqaano dagaalku waxa yiraahdo wuxuu ku xirnaanayaa waxa la yiraahdo surprise and secrecy waxa loo yaqaano faj'a surprise argagax wadaadku waa in lagu sameeyaa baa la yidhi isagoon ogeyn and secrecy dagaalku waa inuu secrecy yahay labada cunsur bay isticmaaleen kado iyo sir in lagu kadiyo dagaalka hal mar iyo in dagaalka aan wax siri ka bixin saa daraaddeed dowladda ingiriisku markay dowladda soo dejinaysay waxaa soo degay 36 sarkaal iyo 180 ran oo dayuuradaha ka shaqeeya 189 iyo 36 sarkaal oo kulligood ciidanka cirka iyo Royal Air Force ka shaqeyn jireen. Waxaa la amray marka ay sheekaysanayaan inaanay af Soomaali iyo af Carabi midna ku hadlin. Waxaa la amray inaanay hadlin inta dadka cuntada u keenaya waiteriska berbero jooga inay la hadlin. Waxay yidhaahdeen dayuuradaha shirkad Mareykano oo batrool iyo wax doonaysay oo 1920-gii martimid berbera waxaa loonaya shirkadii Mareykanka ahayd ee batroolka Paris ee xoogaa Black Shells dhagxaanta batroolka lagu yaqaan meesha ku aragtay maxaan ku raadaa batrool qoodaysa baa loogu sheegaya dayuuradaha marna loogu sheegin in wadaadka ayna Cabdulla Xasan ee Daraawshaah la weeraray iyaguna shirkad batrool baa loogu sheegay 1920-kii waagaas waxay ahayd waxaa memorandum qoray shirkadaha Ingiriiska ninka haystay Churchill oo inkastoo ahaa taliye ciidan iyo wasiir difaac haddana shirkadaha batroolka aad dilaal uga ahaa ila shaqeyn jiray iyo waxa iyo Rockefeller iyo batroolka Mareykanka waagaa dhamaaday 1920 waxay yiraahdeen batroolka Afrika aan ku dagaalano marka inkastoo uu sahanka sameeyay batroolada gobollada Soor iyo Sanaag ama dhulka nugaal oran jiray 1955 Ingiriisku geophysicalka dhulkan bariga ee Somaliland maxaan ku yiraahdaa isagu British Protectorate loo qoon jiray gobolladan waqooyi ama dhulka loo qoon jiray occupied territory-ga ama territorial element dhulkan gobolladan Soor iyo Sanaag dhulka cadawgiisa uu qoon jiray maxaan ku yiraahdaa occupied-ka waxa soo oran jiray inaan bari British Protectorate-ka ka mid ahayn iyagu wax badan ma ka soo hadalay waa laga yaabaa waxyaalaha uu dadka ilaa iyo imanka u dhibaya inay tahay raadadka waxyaalaha loo yaqaano oyeliska ee haddeertaba afinteedu ka taagan tahay bariga dhexe ee colaad iyo nabad lagu kala qaadanayo wax walbana jaangooynaya nolosha bini'aadmiga iyo xadaaradda reer galbeedka batroolka jaangooya marka waxaa la yidhi looma sheegi karo macal heer berbermo oo batrool balqoodiya baa lagu oranaya waayo waxay yidhaahdeen wadaadka rag badan oo dukaama haysta oo berbero jooga ayaa war u dir jiray oo ganacsato ahaa wayna jirtay taas oosan ingiriisku isugu uqoon ingiriisna caddayn karin keliya marka waxa ingiriis sameynayan bay warqad habeenka u dhiib jiray qofka habartii baxa soo jireen sayidi waxaas ingiriis berbera ka wada saas daraaddeed reer berbera wax waray ka hayeen ma jirtay wadaadka marka cid war soo gelisay ma jirtay waxaana jirtay isaga laftigiisu khada inuu jiray oo iska jiray warkii berbera taasuna waxay ahayd habkii dowladda ingiriisku ay u abaabushay ee maxaan ku raadaa inay dagaalka secrecy ku sameyso ciidanka la abaabulay wax tir fara badan buu ahaa ciidanka Soomaaliya 700 waxay ahaayeen niman loo oran jiray Kamil Korbis 1500 kale markaas la abaabulay 1500 Soomaali tribal levy iyo 1500 qurna waa loo qaybiyay Kamil Korbiska 300 ilaalay ahaayeen half battalion oo kuwa Indian army oo kuwa loo yaqaan grenadiska kuwa qarxiya maxaan ku raadaa qarxiyada sameeya keen African rifleska waa la keenay okay 200 ku dhawoo ciidamada cirka waa la keenay 3 markab dagaal waa la keenay 9 dayuurood waa la keenay 6 maahan 3 baa isbeer ahaa waxaas oo dhan ayaa la soo abaabulay subaxdii dambe ayaa duqeyn lagu bilaabay dhulka jeedeli loo yaqaan iyo marashi wadaadkeena Cabdulla Xasan markiiba wuxuu amray in ay galaan meel goda oo loo yaqaan xeelo markaas taas waxay muujinaysaa caqabada askariga ee Sayid Maxamed uu godka xeelo ku galay dhulku waa meesha kaliya ee dayuuradaha
لقى جبان كرو عمر بن الخطاب باي وحوري اتخذوا الأرض درايع للك إله الدرع يا كسر ميس عرب ما أنت أنت هلقن ديميت كتيرتا للك هوسيس كتيرتا تحت الأرض بكتيرتا ووح اللي يقان إسرائيل نو يمريكا يتاجريشون ويقانين ضدك محللين تسترتش ذا عسكري ويقانين تحت الأرض بيكون نوريهن لواتنا لواتصن وشيء تنصره عرب أنت إن دين ودق على مصر أما هذا قصات شوكين أما أفغانستان شوكين في تحت الأرض بيكون نوريهن تصنوا واحد مجنس سيد محمد الله يرحمه إنه قرن قدرة قيمة إليهن واي إن ضدك دقالك وتي وحكم إذا ها نين لو يقان آه وحكش كينا جيب نين كان سركالك جيب لي رادو صماردو أي دشي محمد كورا لدت تاريخه وسكيل لاوي waa saraakiisha ka dagaalamaysay ee agaar weyne iyo af bakayle kadibna muddo dalka ka maqnaa ee toobaru soo qaatay kadibna dalka lagu soo celiyay weerarkii ugu dambeeyay hadana dalka lagu soo celiyay ninkaas wuxuu ahaa ninkii ciidankan xooga badan ee dhur ilaan ka soo baxay jiidali galay ee maxaan ku yiraahdaa xudun maray ee meesha loo yaqaano ee mooshi buurta ku tiilay god aalo maray ee isaga iyo muuse igare subaxii dambe talaax tagay markii dambe isugu yimaadeen talaax kan aajir geeb kadib wuxuu ahaa ragii ciidankaas in Cabdulla Xasan jabiyay marka qiso yaro een laga soo wariyay Alla yarhamu Awdaar Xaji Xasan baan een geeb ka sheegna geeb markii daraawish jabtay maalin bari wuxuu yimid Laascaanoodiin marka de Laascaanoodun dooxo uun baadiyaha iska ahayd ee meesha faras kuloon ba xooluhu hawdkii iyo nugaalba kaga uun soo aruur jireen iyo dooxadan inta loog yahay dooxada ay meesha faras kulle oo dhexdana loo run jiray qoys baa digay wadaada oo la yaqaano reer Sheikh Maxamed Qaasim la yiraahdo awoogoodna markaa uu ku aasana iyo qabrigii baa markaa meeshaas markaa wadaad oo Cabdulle loo run jiray Maxamed Qaasim mise oo Umar oo Cabdulle ee Maxamed Qaasim midkood yarka ilmo xatirayo baa malcaamad ku hayay ingiriisku ku jeelaystay mar haddii jab dhacay in la yiraahdo lama baran karo diinta arrinta ku saabsan ingiriisku u fikirayay markuu Laascaanood qabsaday markuu magaal qabsaday Laascaanood magaal markaa ma ahayn halkan farxad kula iyo dadku ku soo ururay isaga laftigiisa ayaa dad jabay ayir ku ururiyay meesha kadibna aqal Soomaaliyo ayaa laga dhistay markii horena xeer baa iska deganaan jirtay waxa ay macnaa meel laga yir guurguurin waxa kale oo maqaal igu ahayd Alla yarhamu odaygii 13 daraasad kama ahaa Haaji Maxamed Macallin oo gaboobay isna inuu malcaamad ku qabtay Maxamed Macallin Agadhiig oo Cabdulla Ftigis daraawish joogay oo ninka laakiin caalim ahaa wiilashiisuna jid baa ku dhintay labada mashayikh oo ragii magaalada culimada mashayikhda magaalada ahayd ilaa 1800 iyo 900kii culimada ahayd labaduba way joogeen laakiin marka warka uu daayir waxa laga soo sheegay geeb wuxuu la kulmay aw Cabdulla mise aw Umar sur jooj waxay dhigisay haddaan adigu oo quraan iyo wax lagu magacaabayo dhigayo ku imaado markaan burca ka soo noqdo marka chance buu siinaya si uu ama meesha uga cararo ama uu isiraado ninkii inta ku dul lahaa iska damcaamada goortan ka jiraya buu yiri dadku markay ilaahay diintiisa run ka sheegayaan ilaahay wuu u nusrayaa subxaana wa tacaala haddaad aragtid dad aan loo nusraynan iyaga wax ka siihin jamaaca aan loo nusrayn haddaad aragtid iyaga wax ka siihin wadaadkii wuxuu ilaahay waxa nagu soo celin geeb wuxuu tagay burco mise caynaba wuxuu yiri cashuur baa xoolihiina laga qaadayaa neefka cabaab cashuurtan iskuulaha lagu furayaa iskuulladuna waa mission waa tii arrintii in Cabdulla Xasan ka dagaalo iskuul iyo mission dadku waxay hayaan dad iskuul iyo mission maqadaan carruurtii gaalowdi waa wixii waa dadku waa dad waaweyn oo wixii dagaalka hore ka dhacayo way garanayaan iskuul iyo mission kelmadda iskuul dadki waxay hore waa layna gaalaysiinaya finish inoo dhamaato waa la khasbaya tanin kibray buu ahaa oo midha isma ilaalinani nin odaya baa go'aansaday ninka inuu dilo isna uu dhinto ama la dilo kadibna qori uu soo qaatay midha goob uu soo hulaabtay ninkaas ayuu xabad ku jarjaray ninka waxa uu jiray facuul aadan jugle facuul aadan jugle wuxuu ahaa meesha habar yunus baha
بس ان فاعل ان سغلا دلي جيب ليرادو وحونا ها ان نين ظالما او اسلها ان دميس نور كالهي غود اهان دولد انغريسكو وحي عداد صارتي سنو تاريخ مدينة الأسعانونا حفلة ظهر كوشاغني إن نمس صالحية وطريقة أحمدية يوحي علماء الأسعانون كوصا أوروري أو مركي ضدك كوصا أوروري ميل ديغان وغطي عن لقوك لجورجورين أو وابتي وميري لجامع الديمكرو مساء إن ماشي لجامع الديمكرو أو الله يرحمه ديري وداد أو يمين لورنشري ما يصدق حد إن شاء الله ونهل الدورنا أو استغنى ننكا وداد كالله يرحمه وكتينت جان كجيلي كتينت معهم كورا ذا إن قرية كحرري أما كتينت بقى وحنيها كجحرري أو يمين لورنشري هدي أنت أس أنا دي لقبر وحلو قاعد إنه يري ما عدي مكرتان هدي ما أنت أو يمين الله يرحمه وكي يري لها عرب ليريو سراكيش إنجليز هيدا لسعتي إنه سن عدي من لقى ما عدي من حمر يا جسمين ويوقف كي دين تود قال الله ما يبقى مركو بقه مثلا نود قال من تشابه كو قادي تشارب تو حلو قادا يعني ميل بالو قادا ميل شمر كور الدين تلوغا دقالمي إلو دير هذي دي مشاد إلو دين تو دين تا هدي داد كيو دبقو برعود داد كو كوبا ديرين كاران وحس مركي محان كو رعضا وداد كو ديدا يولو عدي منا اي تور يولو سوا بحين ولو يوغ أحمدية دقيقة أحمدية هاي سو ما نفهمين محان كو رعضا ان وحال الشيء بحرنا وطن إن حفلة ده أقول شيء إن لاس عنود محكورة وحلون شريين إن لاس عنود محكورة هذا بوكشوب كل وقبتي وذاتك الله يرحمه حكم وصلنا بقبيلوين لكن قبيلوين كمان نقول عنصر محكورة لوجوه ليه ما كحنيا كتينا دلقة قليه لكن مركزنا حكم وصلنا بالطريقة الصالحية طريقة الصالحية ذو مد الصومالي ذو حكول هذا هاي فضل إيه كرامه أنا كورة إن كورة ما أنت تشوجا oo maxaan ku raayido kan isadii la furayo la arkayo la maqal ala masbaca mar hadana leeyin waxaan nahay diimaan u dagaalamayna indhaha laga xurnay maya maya saalixi hadana joogan doonta diinta salaamka Soomaaliya maanta ma taaleen iyo dariiqada axmediyadu maxaan ku raadaa saasayna haydo makkah laga soo diri jiray nimankaas iyaga suudaanna badbaadiyay xuruub daraawish bin gurisko jiray wuxuu oran jiray xuruubtu noogu diimeeda noogu dhibta badnayd bay ahayd uu naca qoriyo u sameystay oo qoriyo ku faamaan jiray qoriyaas xuruub daraawish aad bay xunoo tareen een qofkii gaala la dagaalamay baan la hadalaya madhab ka soo gaala la dagaalamayna dadka islaamku buu kala qaybiyay wax ma tarin u fiirsada wax jira madaahibo islaamo dadka uu khilaaf ka dhex abuuray waligood irba duun gelin hadal uu wareegaya waxaas wax ma tarin maayo gaalada nin la jahaday u baanta marka saalixiye maxan ku raadaa waa maxan ku raadaa waa in loo duceeya waa in la amaana waa in maxan ku raadaa loo arkaa dad shahaadadii maxan ku raadaa diinta islaamka afrikada bar ku difaacay een kaasuna giib buu ahaa iyo maxaan ku jiraa wuxuu dhaxmaray oo Cabdulla ama Umar maxaan ku jiraa taasoominta wuxuu ingiriiska yiri isagoo ka hadlay final expedition key valiant and retainer the air balance arintaas mar wuxuu wax si geesinimo leh ayay dayuuradaha ugu jawaabeen niman dayuurada ka baqaya maahayn markaan aan eegno Sayid Maxamed iyo British intelligence ga MI6 ka nimankan dawladda ingiriisku waxay ahayd xadaarad buu gaayeen ku sawir doonaaye xadaar loo yaqaan Pax Britannica waxayna ahayd xadaarad aad u khiyaamo badan oo aad u khabiisa oo dadka kale ka aqli badan intaan ka bacaskariyad badan ma ka aqli badnayd Pakistan Britannica waxayna oran jireen waxaanu fulinaynaa muhiimad ilaahiya ilaahay imku xal iswaydiinaya xadaarada ingiriisku Pakistan Britannica la oran jiray imbaraadoriyadii Pakistan Britannica xadaarada ay fulinaysay muxuu ahaa waa ay xadaarad bilaadiin ah protestantinimadu ma aha aqoonta masiixiga waa diin la'aan waa ilxaad waa qoom luud waa maxaan ku raadaa saks waa qurun waa shar waa ilbaxnimada dajaalku uu waxyoodo waa ilbaxnimada dajaalka soo socda waxaana la yiri iyaga culimada qaar baa aaminsan meesha dajaal deganaa jasiiradu inay ahayd London maxaa loo yaqaan jasiirada Ingiriiska ama Scotland ahaado ama Wales ahaado saas daraadeed xadaarada adduunka diin la'aanta qabsatay waxaa mas'uulka ah Ingiriiska marka Pax Britannica oo noocan jiray muhiimad ilaahay aan fulinaa muhiimada ilaahayga waa dadka in la baro diin laanta lana masuxo diinta islaamka guud ahaan horta masiixiyadu way khilaafeen oo kaatoliga iyaga waa aragteen oo waxyaalo aan diinta kaatoliga ku caqaadka kaatoliga iyo protestantiga iyo arsada koska midna ku oolbay la yimaadeen oo adeeg gaalnima waa aragteen oo maxan ku raadaa ruushka iyo ingiriis iyo
فرنسيسي اسمه فهمان بروتستانتين ودوا الدين دروا مالتالا وأدونك الحاد والثانية والثانية وهذا قدر هذا بري قد مثل الله مصدح صنكار يضو أي بيبل كسنا كنت على قوم اللود إلى هيد بات تذي يمحان كور هذا يقولون كاي سمياني واحد كو يعني كو سميه هناك بو يري كنيسة كانت بري لندن كايسة وبرنات الرب إنه سطه ولكن كل هنيك كنيسة هاي لا إيماننا وضد برنات محاد هاي أخص الناس هاي حضارة بلاد الدين قفك إنجليز لسا عبي وقف لوان والثاني بانها والثاني سبحان الله مركا إن البحنماس باكس بريتانيكا وحي لهايد نيمان شمبرها تبابرتا ومخابرات وإما يسكس ليل هادو نيمان كاس إن عبد الله حسن وحيسوق جاي النفي مال إنا قبطان لكن ويقبان كرواي أو يكفر الشلمان إن حالدي استخبار كايد ولكن عبد الله حسن وحيسوق جيغيني إنجليز كوينو وركا كودونا السيوالبا ساس درادادو حالا يولي meel qof bin aadmi ka arkayba uu ka dheeraado meel qof bin aadmi ka arkayba labadaan inay wardiisa ma saddexdan inay wardiisa mise labadaan in iyo isaga iyo labada gabdhood walba inay wardiyo isaga iyo amar uu la socdo malanaya iyo nin amar iyo usmaan boosni kale jiraado shan ta qof ay meesha ku mariyeen taqriban shan waa basaas laba wardiya iyo laba gabdhood iyo isaga shan bay ahaayeen laba faris bay u jiraan ama saddexba waxaan la yiri wuxuu amray qof kood markuu biyaha keenayo jihada uu ka soo galay mahana jikaha kale inuu u baxo oo uu markaa meel fuu ka soo wareego markaa waxa yiraahdeen wuxuu ahaa nin il dheer wuxuu ahaa yiraahdeen nin il dheer oo aan laga aqli badan karin ficnaan laakiin isagoo sayid maxamed taasmi aaminsanaa wuxuu aaminsanaa isagoo asbaabtana qaadanaya inuu gacanta ilaahay ku jiro oo afkiisa wuxuu ka yiri anigu gacanta ilaahay baan ku jiraa ninka iga saaranaya waan eegaya hadda waxaan ku soo yar gabagabeynaynaa maxaa Israa'il waa dad aan dhul lahayn waxay aaminsan yihiin dhulalka qaarkood inay iyagu leeyihiin dhulal baa jira ay ku arkeen raadad ilaahay ku abuuray ilaahay dhulka isaga daabadaha iyo dhirta iyo ku fidiya baytul maqdis haba joogto iyo kitaab ay ku taalayo anbiyaadii hore banu Israa'il baaba ka dhisatay maxaan garan minbar ka dhistay داود يا سليمان يا عليه السلام لكن كواس لا يعلو كواس شو كمليد لكن حلا يا بل لما مكانوا أدوية كنت على مانتا أي يهود وحي شيء قتاعين يقول أي هذا كله هنا أو يا أنبياء ذهروا يو دت كود ذهروا كود جاي وهم يشلون يقانو كريمية أو ماشى يقول أنا كنت عليه مش هيك كنت تاعني هاي يو دل كله يقانو ده حد مقاش ليه لا لا راح ما تبى ترتاع إنجلس كم وها حضر شدان يو مركو أقول كي ما دو حبارة شيء فلورا أنفونا وحلو يقانو فلورا أنفونا وحلي هذا dirta iyo xayawaanka meesha loo yaqaan beer wixii ka soo hooseeya ee loo yaqaan cayn oo laamigan caynaba ka hooseeya ilaa buur dhaab ilaa ceel dha waxa loo yaqaan ceel fooyin leh oo inta berbera ka soo kaysan ah ee dooxada caynta loo yaqaano iyo dooxada nugaasha la yiraahdo wuxuu ku arkay laba nooc oo dhir oo aad ugu badan oo ay yiraahdeen baybalka ku yaalin mid waa geedka qoraanta midna waa geedka malmalka ah waana geedka malmalka oo geed udgoono Mary Cali Salaan Maryama markay umushay dhirtii Afrikada bari looga keenay buu ahaa Afrikada bari geedka qoraantaana Maryaheeda ku umsato waa ku islaamay hooyoyinka qoraanta ku imaartay Maryaha markay umuraan dhiga iyo waxa iskaga maartay umiya taas waa mid waxay kala dhulka nugaajada ku arkay ninka soo dhamaaday anaga hadda dib waxaan hayn ugu mahaynay bahal kale oo qaan Soomaali aas ama doofarka bahal kale oo qaan xalay dameerka dameer furuga kaasna waxay ilaahdeen waa daabadii Nabi Muuse waxay aan ku tahay dooxada nugaashu idaha qoorta madowle kuwaasna waxay yiraahdeen waa idihii Nabi Muuse iyo xilligii Banu Israa'il ka hor dhaqan jireen nin yahuudi ah oo shirkadda Safran la socda ayaa meel garow iyo lasaanad dhexaysa tuulo la yiraahdo Faliidaale ayaa nin baa iga sheekeyay la socdi oo midna ku turjubanada ahaa ayaa wuxuu yiri intuu magaalada dhinacan uga baxay tuulada xaggan buuraha nugaasho xagga buuraha magaalada ka eegaysa xaggan koonfurta ayuu geed soo istaagay war geed caana leh markaa taqriiban wuxuu ahaa maan isiri geedka la dhaho dharkaynka wuxuu yiri Moses calayhi salaam Moses geedkan uu harsan jiray buuri Moses waa nabi Muuse calayhi salaam geedkan uu harsan jiray buuri yuhuudi markaa waxay caadaysatay inay tiraahdo dhulka nugaasha la yiraahdo waa dhul waxaa kaloo jirtay Banu Israa'il ilaa qala waxaa kaloo jirtay nin professor maalin sheekaysana waxaan ku yiri waxaa jirtay war oranaya
xilligii hore ee beyt maqdis yuhuuddu weerareysay dagaalka nasaarada yuhuudda kicinaysay suudhaha waa run dagaalkii hore salaaxuddiin maxaa dhacay suurwarniyo nimankani waxay doonaan wax loo yaqaano taabuut taabuutku waa la garanayaayo waa sanduuqii nebi maxaanku yidhaahdaa nebigii reer banu israa'iil uu ilaahay ka baryay maxaanku yidhahdaa in daaluud boqor laga dhigo aayadda alam tara ila lmana min banu israiil qaaluu nabiyu lahi ibcaslana malik malikun qatil fi sabiillah waa tuu ay daaluud oo kabadsalo ahaa laga dhigay waatay diideen waa tuu ilaahay ku xoojiyey daaluud inuu usoo dejiyo sanduuq uu ku jiro waxyaalihi nebi muuse ka tegey marka wuxu yihi taabuudki markii nebi maxamed soo baxay markii hore beytul maqdis buu yili markii dambe waxa beytul maqdis muslimiinta qabsana saa la yidhi shaam bay geeyeen shaam baa muslimiin soo weerartay masr bay geeyeen masr baa muslimiin soo weerartay nuubiyay geeyeen oo suudaan bay geeyeen nuubiyay ka tageen waxay geeyeen meesha loo yaqaano kaniisadda lalabeela ee masiixiga kaniisaddii lalabeela ee masiixiga ahayd ee aksum iyo kutile halkaa dhulka tagraa axmed gurey baa qabsaday soomaalidii axmed gurey watay ee jabartiinta u badnayd baa sanduuqii lagu tuunsan yahay inuu soo qaadeen oo weliba dhinaca shimaalka soomaali markaasaan kula kabtay waxaan ku yidhi maya shimaal soomaali mar hadday leeyahay yuhuudi maxaan ku yidhahdaa sanduuq taabuudaa la keenay maya nugaal baa la keenay si wallahi waa loo malaynaya mu aqaan waxay doonayaan nimanka ku sheekaynaya taabuudka nebi muuse calayhi salaam maxaan ku yidhahdaa looxii uu ku jiray alwaaxdii ka jabtay towrad baa nugaal yaalla marna habowga noocaasa waa dhibaatooyinka ay dadka soomaalida ku wadaan guud ahaan gaar ahaana dadka gobolladan degan buu ka mid yahay marka insha allahu tacaala intaasaan iskaga soo gebagabaynana wabilahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.